waxaanu ka wada hadalay ama aanu ka wada hadlayna waxa ay ahayd go'aanka shalay ka soo baxay komishanka doorashooyinka waxaan isla garanay go'aankaas in waa go'aan sax ah urrahan anaguna dhamaan iyo aanu taageerno isla markaana aanu soo dhaweyno waa hambalyeynayna go'aanka ay soo saareen komishanka doorashooyinka qaranku in badan baynu sugeynay go'aanka inuu soo baxo komishanka laga sugay go'aan taariikhiye baa soo baxay oo sharciga iyo waafaqsan qawaaniinta waddanka u taala dalkuna wuxuu u jihaystay dhinacii doorashada waxaanu leenahay hambalyada kasokow bulshada reer Soomaaliland meel kastay joogaanba u diyaargarooba doorashooyinka jadwalaysan ee taariikhaysan ee shalay soo saaray komishanka doorashooyinku uguna diyaargarooba inay si amni ah ay dalka uga dhacaan doorashooyinkaas nabad baa ina wada deeqda cod baa wax lagu kala helaa far baa lagu kala adkaadaa hanjabaad iyo uma baahna cagajuglayn waxay u baahan tahay walaaltinimo iyanagoo amnigeenna iyo qarannimadeenna ilaashanayna in meel uga soo wada jeednaa in aynu isbeddelka aynu u oomanayn bulshada reer Soomaaliland haddaad tihiin aynu gacanteenna ku abuurno ku samayno sidaa daraaddeed waxaanu jeclaysanay inaanu intaa idinla wadaagno annagoo afka ururada ku hadlayna dalada ururada ee 10 ururba ku midaysay inoo halka ku wada suganahay ku hadlaynaa mar labaad iyo mar saddexaadba waanu u mahadnaqaynaa waanu soo dhaweynaynaa go'aanka komishanku qaatay bulshada reer Soomaaliland waxaa la leenahay taageera isgarab taaga wada shaqaynteenna waa muhiim ilaalinta amniguna waa muhiim aad iyo aad buu mahadsan